anti waan u xiiseeyay dhamaantiin ba khiyaarta hawada naga daawanaysaa ku soo dhawaada warka caalamka idin ka imanay telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland ayaa sheegay in si weyn loo adkeeyay amaanka maalmaha ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan si la isugu diyaariyo ciidal fitriga. Taliyaha ciidanka booliska ayaa dhinaca kalena soo kormeeray goob ku yaalla caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa. Warbixin amurta ku saabsanina waxa uu dhacday sidan. Kormeerka ballaadhan ee uu ku mariyay taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland Sirriye Guuto Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa ku saabsanaa u korgelida dhinaca habsami socodka wadooyinka caasimadda Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland waxa uu sidoo kale ka hadlay ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu maadaama ay nagu soo food leedahay munaasabadda ciida. Taliyaha amuraasi ka hadlayna waxa uu yidhi: sala la socotaan oo bishii Ramadaan ay barakeysnayd ayaa gabagaba markii hore waxaan ka salaamayaa dhamaan ummada Islaamka gaar ahaan ummada reer Soomaaliland waxaan kaloo halka si gaar ah uga salaamayaa ciidanka booliska oo waqtiyadan oo kale had iyo jeer gala hawlo adag ciidanka booliska ee suuqan weyn ee Hargeysa ku jira ayaan kormeer aan iyo saraakiisha kale la socotaan ku soo sameynaynay maalmo maalinta ka sii dambaysa ayaa kulka ciidii soo dhowiin ay ciidanka booliska qaybihiisa kala duwan fadhiisa kala duwan dhammaan ee caasimadda iyo goboladu waxay galaan heegan iyo gaafureeg iyo ilaalinta dadka ciidaha u diyaar garoobaya marka kormeer ciidii hawlaha iyaga caadiga ahayd ayaa noqonsanaynay ilaahayna waxaan nagu rajaynayaa guul inuu nagu gaarsiiyo ciidda iyo nabadqab kormeerkan ballaadhan uu sameeyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland ayaa uu ku kulgelayay hawlaha habsami socodka dhinaca wadooyinka caasimadda Hargeysa waa Xamse Qurbaani iyo Cawi Cabdikeen telefishka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa wararka naga soo gaaray saxafinta telefishinka qaranka ee ku sugan gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaanoodna waxa kamida shir jaraa'id ay ku qabteen deegaankaasi ku sheegay in ay nabad buuxda ka qaateen dhankooda waxa kale oo ugu baaqeen dadka deegaankaasi ku wada nool inay ka shaqeeyaan deegaankaasi dhanka nabadgelyada shaqaaqada ka dhacday deegaankaasi ee labada beelood ee walaalaha ee wada dega ee deegaanka degmada Oog iyo waliba deegaanka Gumeys ayaa iyadu haatan marasa meel wanaagsan waxaana baaqaasi ku sheegeen in dhankooda ay nabaddu ka xidhan tahay loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii ay dadka deegaankaasi ay nabadu waarta ugu wada noolaan lahaayeen shirka jiraayid ayay baaq hambalyaa ugu direen ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay ku sugan deegaankaasi beelahaasi shaqaaqada ku dhaxmartay hawsha aan u soo marnay ee kormeerka iyaga oo ahaa mid la xidhiidha wacyigelinta dadka deegaanka ay colaaddu ka dhacday waxaan marka ugu horreysa u tacsiyeynayaa falkii bisha kowdeedii ka dhacay Gumeys waxaanu isla qaadanay inaanu nabadgelyo bixinno oo ay bixiyaan inay nabadgelyo bixiyaan reerkaas inuu nabadgelyo bixiyo dadka walaalaha ee dhibaatadu kala gaadhayna la dhameeyo waxay tahayba dhib dhacdo oo weligeed dhacda laakiin hadda waxaa ka dambeeya oo go'aan iyo khayr lagu gaadhay in wanaag lagaga shaqeeyo la qabto meeshuna ay heshiiso beeraha kale walaalada la siiso islaamna ay tahay oo dad islaam aynu nahay dadina waa maqan u yidhi ceello uma qadna cid naga maqani ma jirto madax iyo manjo nahay waxaanuna diyaar u nahay aanu ugu baaqaynaa nabadna haddii boqol dhimato soomaalida waa la yaqaano marka boqol dhimato ama laba dhibato bay isu timaadaa oo tidhaahda aan nabad inaan markaa nabad laga maarmayn oo dadkani colaadku kala tegayn baanu ognahay qodobka koowaad oo ah inaan u tacsiyadayno intii dhimatay falkaa ka dhacay tuulada Gumeys aad iyo aad baan uga xunnahay ee ku yimi walaalahayo aan isku deegaan nahay waanu wada dhalanay oo wiil yaabtigii aanu nahay
waxaan u leenahay hadii aanu beelahaan is wareysanay soona marnay deegaamadii dhammaan beeshu ay deganayd waxaanu isla qaadanay haddii aanu iswaraysannay muddo laba cisha ah shir ballaadhanna noo socday waxaanu qaadanay nabad inaanu walaalahay nabad u soo jeedinno inaanu wixii dhacay aanu garyeegal ka nahay inaanu gogol isugu nimaadno inaanu ka xaajo qaadanno annagoo u dhan xukuumadda jumhuuriyadda somaalilan iyo weliba ciidamada qaranka deegaankaasi ku sugan ayaa door muhiima ka qaatay intii shaqaaqadaasi ayaa door muhiima ka qaatay nabadgelyada deegaankaasi waxaana ku sugan cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka qaybahiisa kala duwan waa barkhad cumar axmed telefishinka qaranka somaalilan laascaanood wararka kale daawadeel aanu idiin haynana waxaa ka mid ah kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii masaajidada dalka ah iyadoo aynu soo gaadhnay tobankii u dambeeyey ee bisha barakeysan ee rabadaan iyo gudashada cibaadooyinka sunnaha iyo faralka ah ee habeennimo sidii loo gudan lahaa iyada oo la ilaalinayo dadka waayeelka ah iyo dadka jilicsan ee gudanaya cibaadada xilliyada habeenka ah ee dambe ayaa isuduwaha gobolka maroodo jeex iyo agaasimaha awqaafta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta oo kulankaasi hadallo qiimo badan ka jeediyey waxaa hadalladoodii ka mid ahaa yacni dadka aimada ah iyo dadka muadiniintu waa inay la socdaan fariinaha ka soo baxaya wasaaradda diinta iyo awqaafta ee loo soo gudbinayo hadday tahay waqtiga aadaanka hadday tahay waqtiga markaa waxa weeyaan aadaanka hore ee lagu suxuuranayo hadday tahay waxa wixii ku khuseeya arrimaha masaajidda markaa waxa weeyaan ka baxaya masaajidu waxay u furan yihiin inay dadka muslimiinta ku cibaadaystaan ku raaxaystaan ku ictikaafaan qur-aanka ku bartaan diinta ku bartaan saasoo kalena waxay u taagan yihiin in wixii jaarka la ilaaliyo dadweynaha ku xeeran ee masaajidka u dhow iyadoo arrintaa laga duulayo kulliba wasaaraddu labada dhinacba way is waafajinaysaa mana ogola masaajidku inuu dhib dad ka gaadho mana ogola dadweynuhu inay masaajidka iyo dadka cid kastaaba in masaajidka xadhiba loo geysto agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta sheekh aadan cabdulaahi cabdalle ayaa isaguna yidhi waxaad la socotaan walaalayaal in aanu cabasho badan ayaamahanba ay kasoo yeedaysay bulshadeen qaar ka mid ah taasoo ku saabsan in masaajidda qaar ee ku yaala dalka guud ahaan ay caadaysteen in maxaan ku irahda ay habeenkii marka salaatuulaka la tukanaya ay dadka makrofoonka maxaan ku irahda ay ku shidaan taasoo waxoogaa cabasho ah ee naga soo gaadhay waxaad la socotaan salaadan salaatuulilku waa sunna waxaana loo baahan yahay markaa inaan lagu dhibaatayn bulshadii kale ee dhibaataysnayd nabadgelyadiina wasiirka diinta iyo awqaafta sheekh khaliil cabdulaahi axmed oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani qiimaha badan ayaa isaguna waxa uu yidhi waa ka warsan wasaaraddu waxay hirgelisay ama ay ka qayb qaadatay intaasu tartan oo qur-aan kariim oo ugu cuslaa tartankii madaxweynuhu ku bixiyey gaadhiga hadiyadda ah in hadda aynu sanadka saddexaad aynu samaynay waa ku mahadsanyay madaxweynaha qaranku ilaha kaabali aanu leenahay cabashada ugu daran ee maanta halkan aan ugu qabanay kulankan saxaafadeedka waxa weeye cabasho naga soo gaadhay dadka bulshada runtii u badan dadka marta xaafada degan dadka suuqa degan ee habeen manta ula shaqaynaya ee habeenkii seexanaya ee markay seexdeen tashuush iyo qur-aankii oo microfoonkii dabadda ku baxaya si xooggan maadaama habeen tahayna habeenkana waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay deganaansho u saaxiib yahay habeen degan oo microfoon baxayo dadkii seexan lahaa ee aan iyadu waajib ku ahayn inay sunnaha ka jawaabaan amba sunnaha rasuulka ee ah salaatuleelka ee fadliga bale ay iman kari waayaan dadkii iman waayey ayaa mashquulaya marka dhinacba way seegeen hurdana seege salaad ma seege marka maxaa loo taray waxaan ku boorinayaa aimada iyo muadiniinta iyo bulshada saalixiinta culimaadiinka ee somalilan dhammaantood walaalayaal inay la qaataan go-aanka ah in microfoonka laga xidho dabadda habeenka tahajudka salaada tawajudka la yidhaahdo ee qiyaamka la yidhaahdo ee saqda axli tukada kowdii marka la bilaabo ilaa saddexdii afarta soconaysa habeenkii makrofoonka dabadda halaga xidho agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha somalilan ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso hawshii diiwaangelinta madaniga ah isagoo dhinaca kalena ka hadlay qodobo kale oo muhiim ah warbixinaha murtaa ku saabsanna waxay noo soo diyaariyey waa kan wariye qamaan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha somalilan ayaa faahfaahiyey habsami socodka diiwaangelinta madaniga heer qaran ee somalilan wuxuu sidaasi ku sheegay xog waran kooban uu siiyey telefishinka qaranka somalilan iyo howlaha diiwaangelinta oo muddooyinkii u dambeeyey ay wasaaraddu ku hawlanayd iyo qorshayaasha waxqabad ee lagu tayeenayo howlahaasi
agaasimaha guuda wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cabdisamad Cumar Maal wuxuu faahfaahiyay qorshayaasha la xiriira sidii ay door uga qaadan lahayd wasaaradda arrimaha guduhu oo qarankan mas'uul uga ah hanaanka diiwaangelinta madaniga heer qaran. مسؤولين كترسن حكومة سوماليلان أي عشر شرف سوين لوسو أجاسي مكوما موسي حبنا كترسن قرب تشوغا قبل كالساحل وربحنا مرتاكو سابسن وحين وسودياري وكوري مختار عبد الرحمن وزير كحجينك وسارة وشدة هدلك الجمهورية سوماليلان يسود كلام مسؤولين أي كم دهاية إن أجاسي مها جودة وسارة وفافين تلاقن كي وعي جلنت هدلك الجمهورية سوماليلان برسابك قبل كاود المريه هم هكيد كشدال كي مقالة بربرية يسود كلام حبنا أي كم دهاية لتليها مدحوين هدلك الجمهورية سوماليلان أربعة حسبية عبسية iy masuuliyiin kala ayaa habeenkii xalay ha kulan la qaatay gurbajoogta gobolka saaxil ee ku soo guriyay noqotay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kulankan oo ka qabsamay hotel green plaza ee magaalada Hargeysa ayaa waxa halkaasi isbarasho iyo casho sharaf kadib hadallo soo dhaweeyna u soo jeediyay gurbajoogtaasi agaasimaha guud ee wasaaradda wafaafinta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Cilmi Aadan Ilkaase waxaana hadaladiisi ka mid ahaa gurbajoogii gobolka saaxil inaanu casimada ma sameeyna soo dhawaada mid dambana wala sameyn doonaa marka wadankiina ku soo dhawaada isbarasho isku xidnaan wada shaqayn iyo horumar meel ka shaqaynaa intaas Soomaali ah afur wanaagsan iyo casho wanaagsan waxa isaguna sidoo kale halkaas hadal ka soo jeediyay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleeban Ramax ayaa waxa uu qurbajoogta u soo jeediyay inay ka qayb qaataan dhismaha iyo horumarka dalkooda hooyo isagoo qurbajoogtana dalka ku soo dhaweeyay xalal runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay kuna soo dhaweeyayna kismaatika haynkan oo kala iyo in la iska warhayo laftigeygu qulbajoogna waa nahay degeljoogana waa nahay waxaan furtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha haamaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta wasiir ku-xigeenka warshadaha oo soo qabanqaabiyey hawshan intii warar beena iyo khayaali aan jirin dadka laga dhaadhicin lahaa in aanu xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dalkooda hooyo maadaama ay yihiin qulbajoogii dalkan u maqnaa inaan u warrano waajib bay runtii nagu tahay xubna iyaguna ku hadlayay qulbajoogtii ka qayb qaadanaysa casho sharafeedkaasi oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyay ayaa dhankooda ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan barnaamijyada lagu horumarinayo dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo sheegay inay wadaan qorshayaal ay ku maalgashanayaan dalkooda hooyo gabagabadii waxa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Dhoogole oo isaguna qurbajoogta u soo jeediyay in ay qurbajoogtu midoobaan isla markaana ay ka qayb qaataan horumarka dalkooda wixii ay berber horta u baahan tahay inaga quureyna waayo waxaanu first beneficiary ba hadday berberi free soo yeelato haddii extension dikada lagu sameeyo dadka first beneficiary-ga ay waa inaga wax kale daahu dhalada laga furto nidaamka laga furto tacmiirta soo kordha barchaysa baawarka kordha waxoo dhan inaga yeelnay inaga first president iyadoo the state court and tyrant of the government laakiin haddana dadka koowaad inaka ah iyagana waxa leenay soo dhawaada wadalkiina hooyo tana tii ugu horreysay noqon mayso insha allah bidaay kariim golaha deegaanka degmada ciilafweyn ayaa fadhi aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen xilki kaga qaaday maayarkii hore sidoo kale maayar ku-xigeenkii degmada ciilafweyn warbixina murta ku saabsanna waxaynu soo diyaariyey waa kan wariye cabdiraxmaan ismaaciil kalfadhigani aan caadiga ahayn oo ay yeesheen golaha deegaanka degmada ciilafweyn ee gobolka Sanaag ayaa lagu doortay maayarka iyo ku-xigeenkiisaba halka ay xilki ay bulshada u hayeen ay ka xayuubiyeen duqii degmada iyo ku-xigeenkiisii hore waxana goobta ay doorashadu ka dhacaysay oo ahayd hoolka shirarka xarunta dawladda hoose ee degmada ciilafweyn ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag
تلیه بولیس که دگمه ده حقیه فلین تمامل که دولت دوستی دگمه ده علف وین یه مرتی شرف تراب بدن و حناکل فردیگان و هاکی سیوگو ری یه قبضدان گله دیگان که دگمه ده علف وین ای کدورتین مایر که یه کوچین کی سب و حناکل فردیگان آن عادیه هین ای مانته یشین گله دیگان که دگمه ده علف وین کس و حاضر ایشان یه تبان حلبان و کمی ده تدبیه تبان که حب نده گله دیگان که دگمه ده علف وین او هرین کل فردیگان او شرکودومینه یه حبنت وجود داده وین. گله ها دیگان که دیگمه ده علف وین که حسین علیه. او کل فردیگانی فرین وح و آد اقلبیه ده. او دان لبیه طبعاً حلبان حلکی لجق قاضی دو قد دیگمه ده. یه کوچین کی سی باشه حمدالله ورسم یه سلمان یوسف تیری آدوا. و حنا این تاسیک دیب. گله ها کرده عده استاین ایچ وین کسی ای بوحنا یا لب مدنی او کمی دو گله ها دیگان که دیگمه ده علف وین یه گونه حلکاسی حبنها گله ها دیگان که افرادیگانی که صحح دیرای ای عد اغلبیه دوکو دورتن اینو مایر دگمه ده الف وین کن نقد او مدنی عبدالرحیم او یوسف احمد گولید حال که ای گست کردن آه اسنا ای مایر کوچین او دورتن محمد شام علیبان هندی عقل عبدالجاس ای حلبان عبد موسا ورسم او کم ده حلبان ندی دورتن مسئولین تنه عصب مچراها و قبندون تا هنگ که هوگامین ت دگمه ده الف وین ای دردارن آد کوگنتای مسئولین تنه وحینت المامن این ای کس صور دلالان واجبات کلا دورتای کدومی کوچین که هر مانت کلسونی دیه گله دیگان که دگمه علف و نیکلا لابتن و اسن گوبت که هلا ایا وح و تلما ما ایستد تانی وح کلا لرن این داد کو وح میوده هدی قف کلا یه راهدو حلب لگا قاضی حل کقاضیس یه عسلاد می دونی با ادیل سر حل کقاضیس و وح لوی می مش این قف نکرسوش کن نقد ولی میشه تجنب لجو متلگیری لکین وح نمی کارت کودر دارم اینا وردان وح قوانین و موقتا adana waxba qabana waa muuqataa maayir kala doortay iyo ku xigeenkiisa cusub oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay yana geestooda sheegeen gudoomiyaha gobolka Sanaag Masar Ahmed Abdi Falay tabiyaha degmada Ibliiska tabiyaha ciidanka dunidka askarta ka soo qayb galayaasha kale sharafta leh agaasimayaasha kamid yihiin xildhibaanada na doortay iyo kuwa na dooranba xuqaashi degmada lamaantii waxa tintii ma leeyahay waxaanu balan qaadayaa hadaan ahay meel ku xigeenkii degmada Elfwin inaannu ku hoggaaminno sharciga iyo dastuurka iyo xirroosaadka u yaala degmada ama go ama guud ahaan Soomaaliland waxa aanu kala insha Allah ku dadaali doonaa wixii ay qabteen maamulkii hore inaannu halkoodii ku deyno oo ku ilaalino wixii aanay qabanna inaannu aanu ku daro aan horumarinka horumarinta degmada iyo xaqabadka degmada aan ku dadaalo insha Allah ta'ala saas aan ku dadaal doonaa bara saabka gobolka Sanaag Ahmed Falay oo soo afmeeray madasha doorashadan ee cusub ay ka dhacaysay ayaa isaguna geestiisa ku bogaadiyay mas'uuliyiinta la doortay inay si dhibirsan uga soo dhalaalaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday waxana uu si adag ugu booriyay inuu golaha si joogto ah u qabto kal fadhiyada golaha deegaanka degmada Alf Wayn ku waajibay waa sida uu sheegay waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saciid TV ga qaranka Soomaaliland Alf Wayn dheenaa kalena barasaabka gobolka Saraar ayaa kulan si weyn loo soo agaasimay la yeeshay madax dhaqameedka wax garadka sidoo kale mas'uuliyiinta dhinaca amaanka ee gobolka kulankaas oo salka ku hayay sidii kor loogu qaadi lahaa amaanka gobolka warbixina murta ku saabsanna waxaanu soo diyaariyay waa kan wariye Jaamac Abood Cade barasaabka gobolka Saraar maayirka magaalada Ciinaba iyo mas'uuliyiinta ciidamada amniga ee gobolkan ayaa si wada jir ah uga qayb galay munaasabad ballaaran oo lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada oo ka dhacday deegaanka Habareesho ka tirsan gobolka Saraar waxaana kulankan si rasmi ah loogu dhaariyay ilaa iyo konton oo ay ka soo kala jeedaa laba arda oo walaalaha oo dhawaan ay xurgufi ku dhaxmartay deegaankaas inaannu nabadgelyo qaadanay nabadgelyadaana ku shaqeynayna ayaa nagu wallaahaya ونقول بالله ونقول بالله يا شيخ يا نبو الله يا نبو الله ونقول بالله ونقول بالله ونقول بالله ونقول بالله munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay orgooyin nabadeed oo aad u tiro badan kuwaas oo ka kala yimi magaalooyinka Burco, Qornugud, Caynaba iyo Wadaamago barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ee rabeed magaalooyinka Caynaba iyo Qornugud taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaan Axmed Daahir taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha qaranka Master Saleeman Ducaale u baxla dhagac cadde oo halkaas ka hadlay ayaa si kulul uga hadlay in talaabo cad laga qaadi doono cid kasta oo ka hortimaada nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo wax kasta oo kala dilaya dadka walaal hay deegaamadaasi ku dhaqan fasaadinaya ee waxa soo baxluuqay suu keenaya ee maal walba loo dilay qof aan waxba geysan boos sabiya
قف كاسو كلي وحوية وعنو باهانا إلا اسكتو إنا فدنا للسيدي إنا قعكو دقلا للسيدي يلما أرضاي غوركيكا لبضل يهاتين صفرستين دافقات بحيين وعدكي قرين فهنا هاي إلا هاي هاي نشرفو تبت قليل وقيت بحايا كيف كان ديك يدوس بحورنا ونصطو تابع مالي انت عصر وما نور بدل كيسي بكي يوم الكيسي دنيسي بكي وحوي بتبن بعد ومضى طوكع كلا بالبال حتى ما دانا هاي مسؤول كيو قسوا هاي صون كان عن عدي تبدو ولا بفوق اشياء دي وغياش تاي دي لما قاعد داي نبتو كان احلى عاي تاي عدو اللي بدو وركي لعاي بكتاي مركا عادي عضال ومهنقنا الدوين كان لما قاعد لعاك السعودية وان هم بليني اقو فحصنا وعن اقو فحصنا وبغور كيو اقو فحصنا أردت المانت إلى دمان السو والأمس ولا كان أوف هذا كقاضي الأمم قاضي القف قاضي أوف بالله كسيدي سو الصوب دي أردت سيدي أوف لي ويدو حرك بعد كذا دي بحنا العلماء ما كسرين واجب كنا إلى جودة إلى لا عدي القول قول تامر بعض كقطع كقطع أو تامر سرع وافس كقطع تام عبود عدي تي في غرانك سومالي لان مجال العنب دينا عكلنا حلبان ذا قولها دجان كمجال ذا برع أيام ارتقاط سوين لوسو أجاسمي وسمي حلبان كسعودا مجال ذا تركيا ودك فنلاند وربحنا مرتقى صابسنا وحينو سودياري وكوري مصطفى عثمان قولها دجان كي دجمة ذا برع يا ماريا وكالة بيها برع يا فوري عش شرف سو ذا كله وسمي حلبان رودا عبد الله حسن وكم ذا حلبان ذا قولها دجان كي مجال ذا تركيا ودك فنلاند كنسو كده قبل كتقدر مناسبة ذا نفر كي عش شرف تهاي ذا كسو غيب قلنا حمنا كم ذا حلبان ذا قولها دجان كبرع كحجين كماير كبرع يا ماريا وكالة بيها برع يا القاسيسي هذا اللوجا ماني حلبان رودا عبد الله وكم ذا حبنا وجود ذا الكبدان قرب شو قدر كي حلال كايا ودمدا دي بدا وعين كوبا غاديين دلال كاي وجيرتو ان دل كيدو كفايد استو خبرد يا قومبا ودمدا دونكا هدي دد كدبدا جوغا سيده روبو كلو شقيان اعتراف هو بره هوري ملابيد وان نوغو ما حدقينا ودا شقينتا يا سيده دل كيد اهميته او هيسو sida roodi noola shaqaysan iyaguna noola shaqeeyaan oo burcaw soo jeestaan sida roodo kale oo roodo ku deedan roodo talaabo wanaagsan oo wax ku leeyahay ay qaaday inay wadadeeda soo kala maraan ayaan dadka kaana ka rajeynayna roodana aad iyo aad baan uga amaanana waan ku mahadnaqayna sad gobolkaagi u la dadaashay iyo degmadaadaba xasanahay imaatinkaagan aad wadanka ku timi waxaanu leenahay roodo ku dayashay mudan tahay aad iyo aad baan kugu hambalyeynayna waxaanu kugu hambalyeynayna wax qabadkaaga waxaan kugu hambalyeynaa wadarinimada aad ku shaqaysay aad iyo aad baan ku soo dhaweeynaa aad baan ugu faraxsanahay inaad caawinaan runtii nala joogto burco mid labaadna waxaan kaaga mahadcelinaynaa adiga iyo waftigaagaba soo dhaweyntii qiimaha lahayd reer Finland gaar ahaan gobolkii aad ka soo jeeday xilibanka aad ka ahayd ee Turku nolosha sameeyay xiliganiga iyo maareeya wakaaladu aan tagnay xiliban rood ayaa ka mahadcelisay martiqaadkan iyo soo dhawaynta diiran ee gobolkeedii iyo dalkeedii lagu sameeyay aad iyo aad baad dhamaantiin u wada mahadsantiin waqti walba waxaan diyaar u ahay inaan ka soo baxo xilkayga oo ah waa waajibaadkay saaran inaan wax wadanka u qabto xidhiidh badan baan sameeynay ila immigration iyo tan ka sanan golaha deegaanka ku jiray ee mudan ahaa maayad ku xigeenka ma aha fiilano kaliya xitaa wadamo badan oo Norway ay ka mid tahay Jarmalku ka mid yahay ayaan la yidiray sibnaato taasoonan xitaa xilkii kaliya fiilana ay dirtaan ay ku koobnayne anoo iibinay magaca Somaliland iyo wanaaga Somaliland iyo hormadka Somaliland ay heegsanayso ayaan kaga sheekeyeen waqti walba kaga hadlay xilibaarooda waxay si gaar ah u amaantay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaj Xasan oo ay ku sheegtay mas'uulka ugu dadaalka badan xukuumadda madaxweyne Siilanyo la'aantiisna aanay wax badan oo ay qabatay ama u qabsomay aanay u qabsomay markastan imaado waxay gacan qabta wasiirka madaxtooyada xirsi maalintan soo degay isla maantii ku xigeeyay markaan damcay inaan la soo xiriiro ii fudaydiyay islaan la xiriiri laha sababtan boqolkiiba konton waxaan galiyaa waqtigayga arrimaha Soomaaliland imigana diyaar baan waxay tii gobol tii heer qaran iyo tii shacabba inaan maanta intii aan awood u leeyahay inaan u qabto Mustafa Ismaan magaalada telefishinka qaranka Soomaaliland burco
لنا عكرنا حبين كم ذا قرب تشوق سومالي لنا أي جديد لنعبيها أسوق أرسيد دوينها كل دقن دق مذا بالحار وربحنا مرتاح وصبصنا وحين وسود ياري وكم وري بدر بلشدة كل دقن دق مذا بالحار أو كتر سنة قبل كساحل أي وحى المغضان إن أي كسو دوجيان حالات بيلا عناد أو إن مدة هيستي بلشدة دق مذا سي كدي مركي لجهر كلي عيل البيود أو أي مال كليين قار كم إذا قرب جوكتا غير سومالي لان لابا عيل أو لجهر كليي دقم ذا سي بلحار أيا مد كم إذا هي وحا أي بلشدو شاكتي إن أي بيه سوقرار آدين حالك ككلنا كفوقي هاي مقالة ذا إسلام مركانا آني هايسن وحسو غارسية بيها عيلا شاسي أيا دوان وحا دقم ذا سي كود ديقي قاديد بيها لغو غارسيو مد كم إذا موادينين تا غير سومالي لان دي قرب جوكتا kasi oo degan dalka Canada dadweynaha magaalada Bulaxar ayaa si weyn u soo dhaweeyay deeqdan uu soo gaarsiiyay muwaadinka reer Soomaaliland ee degan dalkaasi Canada ninka muwaadinka ayaa Maxamed Daahir Saciid cadafta uu noo keenay Bulaxar in biyahan macaan ee riiga looga dhaamiyeynta beeb loo helayo baawrta kuma dhaamiyeynta waxa weyn weyn marka cadafta uu keenay ka keenay remorkana waa la qashay waa lagu xiray buri waa lagu xiray waxa ay ka wataan looga dhaamiyeynta mutuudi loo dhaamiyeynta Bulaxar baab gooniya سونا أقوم هسي وأنا خسوا قيوب كاسي هرمان تدق مذا بروحان مركز دولة الصومال لأن قبل كا يدق مذا وحن قع سينا إني مركز شد حبل دم مذا نوب ويان هالكين كاس نو قالوا شدال كا يان لقى عويان يو ويحيس بير بارنا قحمة حاجة بين تشوقنا ووضن كلو بيا كم درجنا جديد أنا كنا سنة ملهين وأنا قوم هاد مكان إن أنا ما كان أوكي أنا لين وشنا ذيك ورابيو الحمد لله رب العالمين عوض وانا قاعد اسنا غرغي يقين لو كان محمد داهر سعيد او كميد اه قرب جوقتا رير سومالي لاند اي دغن دلكا كندا خاصه مغالده مونتريال وها او 7 سنه كهور او كورغلي باهيها جرا اي او باهن ان واخ لغا قبطو محمد داهر سعيد او هاتن ديب اوغو سو لابتي دلكا جمهوريه سومالي لاند ايا وها او سو غارسيه جديدكا بيها سو غارسينيا مغالده بلحار waxaan soo iibiyay cagaf iyo tanki biyood oo loogu dhaamirayo magaalada maxamed daahir saciid oo arintaas ka waramayaana waxa uu yiri maanta uu sanadku yahay maxaan idhaahay 2015kii sanadnihin waxa loo keenay cagafta had aragteen ceel buu ninka loonan aniga haynin u qoday ceelkaasi 9 km buu jiraa magaalada marka mid kale 18 km buu jiraana way u jiraa marka cagaftani waxa loogu keenay inay ummada biyaha bulahar biyaha macaan u keento on remercie ici toutes les personnes qui nous ont aidé au Canada spécialement à Montréal donc on va remercier particulièrement Marie Josée Gagné magalada bulahar waxa ay kamid tahay degsiimooyinka qadiimiga ah ee Soomaaliland waxaana qayb liba ka soo qaadatay isku xirka wadamada carabta iyo qaaradan Afrika ee dhinaca ganacsiga magaalada bulahar waxa wali ka sii muuqda raadadka taariikhiga ah iyo burburka dhismayaal qadiimi ah oo aad ka dheehan karto aqoonta sare ee dhinaca dhismayaasha ay u lahaayeen dadkii waqtigaasi deganaa magaalada bulahar muwaadinkan deeqda soo gaarsiiyay degmada bulahar ayaa waxa uu mahadnaq u soo jeediyay qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Soomaaliland oo uu ka mid yahay Xaaji Cumar Abubakar Taani maamulka gobolka iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb qaatay tartan kor loogu qaaday aqoonta ardayda dugsiyada hoose wax ka dhigata ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer warbixina murta ku saabsan ina waxa u dhacday sidan xildhibaan Cabdillaahi Xasan Nuur oo ka mid ah golaha deegaanka Burco maamulayaasha qaar ka mid ah dugsiyada hoose dhexe Burco mas'uuliyiinta naadiga akhriska iyo qoraalka ee halkaan arday iyo marti sharaf kale ayaa saaka ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay dugsiyada iyo ardaydii kaalmaha hore ka galay tartan aqooneed loogu magacdaray aabihii waxbarashada Maxamuud Axmed Cali oo loogu talagalay bisha Ramadaan inay ardaydu ku kala faa'iideystaan oo naadiga halkaan ku qabtay gobolka Togdheer tartan aqooneedkan uu kaalinta koowaad ka galay maxadka weyn ee qadiimiga ah Jamal Cabdi Nasir ayaa xafladdiisa xiritaanka laga jeediyay khudbado badnaa waanooyin iyo dardaarana la siinayay ardayda iyo dugsiyada tartanka ka qayb galay iyadoo naadiga halkaan lagu amaanay dadaalka uu gadiyay qabsoomida tartanka faa'iidada weyn u leh ardayda kalaakan aad uga mahadnaqayaa naadiga akhriska iyo halkaan oo markasta u taagan dhiirigelinta dhalinyarada aad akhristahay tartamadan sidoo kale in la dhiirigeliyo la xoojiyo aad iyo aad bay muhiim yihiin waayo imika 18 iskuul aan saqoon baa halkan isku bartay xiriir sameeyay oo walaaltinimo ka dhex dhacday walaa uu sii socon doonaa tartankani
intaay nu awooddeeda iyo jirtaankeena iyo naftubeena ugu jirto waxaan noqon doonaa wax ay ardaydu u baahan tahay waayo intii imtixaanka ku socday waxaan aragnay oo aan fanaantiida comments farabadan ay nagu soo gudbay macalimiin iyo arday dadkii kasoo qayb galay intarta ka fanaantii baahi si weyn loogu baahan yahay ardaydu ay u baahan tahay wuxuu noqday intii wax waadixa oo muuqda tartankan wuxuu lahaa faa'iido badan oo mug weyn maamayey tartankaasi inuu ahaa mid baalla weyn oo ubax weyn oo xambaarsanaa aqoon mugle oo buuxda iskuulka naga hor yimid siduu macalin xasan sheegay 1915 baa la asaasay annaguna waxaana la aasay 2006 waan karaa dimar haddaan foodaysano 1915 waxaana sacuudiga tarmankii oo kale maadaama aan macaamulayntiidii aan iswajahnay sharaf bayna inta inay iga badiyaan markay igay horeba waa ka yar baqsan haddaan ka badiyo maamulayga sida loo hortegiyo nin baa jiray weligii markaan anigu arday ahaa maantana jira jirina duwana waxa weeye kala yidhaahda maxaa la helaya waxbarashada maxay sheegaysa degaa ha u laalaadinin ha noqonin ha anban galo meeshaad ku socoto gabagabadiina waxaa halkaas abaalmarino iyo koobkii guusha lagu siiyey dugsiyadii ardaydii iyo xubnihii kale ee ka qayb qaatay habsami u socodkii tartankaasi mustafa cismaan magaalo telefishinka qaranka somaliland magaalada burca dhinaca kalena deeq agab kala duwan ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada hargeysa warbixina murta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye saleebaan haybe deeqdan uu ururka hooyadee dhallaanka ee guddoon uu gaarsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada hargeysa oo isugu jiraya dhar iyo cunto ayaa waxaa kala wareegay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada hargeysa oo weliya agaasimaha waaxda dhimirka fawziye faarax ismaaciil oo ku hadlaysay magaca ururka hooyadee dhallaanka ee guddoon oo deeqdan gaarsiisay ayaa tilmaantay in ay 10 sannadood ay ku howlanaayeen sidii ay dadka walaalahooda ee maskaxda wax ka qaba ay u gargaari lahaayeen waxaan ku wareejinaynaa maxay tahay agaasimaha iyo maamulaha qaybta doctor mustafa qaybta dhakhtarka dhimirka deeq aan xunno maalin sanadkii walba bishan rabadaan si ay ugu dhiidaan ciidda barakaysan ee markaasi rabadaanta insha allah bismillaahi kariim waxaanu ilaahay ugu rajaynaynaa inuu ilaahay caafimaadkooda siiyo oo fadliga ramadaanta uu caafimaadkooda ugu soo celiyo dadka dhakhaatiirta iyo howlwadeenadooda ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto oo uu qaado doon dhaylaa iminka markaasi 10 sano ayay maxay tahay deeqdan bixisaa waxaa kaloon iyadana noo raacda inaanu bixino bishii walba waxa ay usoo baahdaan inaanu siino agaasimaha waaxda dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa mustafa cali ayaa sheegay kaalinta wax ku oolka ee ururkan hooyadee dhallaanka ee guddoon uu ka qaato taakulaynta dadka ku jira cisbitaalka dhimirka doctor axmed xaaji cumar askar agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada hargeysa ayaa u mahadnaqay ururka hooyadee dhallaanka ee guddoon ee soo gaarsiiyey deeqdaasi dadka ku jira qaybta dhimirka waan soo dhaweynaynaa waanaanu ka guddoonay oo halkaanu kaga wareegnay waxaa kaloon ilaahay uga baryaynaa iyaga in ilaahay sawaabta aakhiro miisaanka sanaadka ilaahay ugu beeriyo dhinaca kalena hay-adda dowliga ah ee diiwaanka sakada ayaa deeq raashin ah u qaybiyey dad danyara hay-adda diiwaanka sakada soomaaliland ayaa deeq raashin waxay gaarsiisay dadka danyarta ku dhaqan xaafadda loo yaqaano qoobka oo ka mid ah degmada gacanlibaaxa deeqahan oo ka mid a dadaalada horumareed ee quudinta danyarta ee hay-adda diiwaanka sakada soomaaliland baryahan ba ay waday ayaa munaasabadda guddoonsiintaasi waxaa kasoo qayb gashay maareeyaha xafiiska samafalka ee soomaaliland iyadoo ay weheliyeen madaxa qorsheynta ee hay-adda diiwaanka sakada soomaaliland sheekh mukhtaar iyo saraakiil sarsare oo ka socotay hay-adda xasiina ee ka timi waddanka turkiga maareeyaha xafiiska samafalka marwa aamine maxamuud deeriye oo kulankan hadal ka jeedisa ayaa ku ammaantay hay-adda diiwaanka sakada dadaalka xooggan ee waddaniyadeed ay ka muujiyeen quudinta dadkooda danyarta waxaana ay ku ammaantay dardargelinta hay-addan muddo 2 biloodo jirta ee ka sameeyeen waddanka gudihiisa waxaa sidoo kale madaxa xafiiska samafalka ee soomaaliland ay sheegtay inay berber istaagi doonaan hay-adda diiwaanka sakada iyadoo ku ammaantay dowladda turkiguna sida ay u dareyeesho mar walba dadka danyarta sheekh mukhtaar oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda diiwaanka sakada gaar ahaana qaybta qorsheynta ayaa waxa uu sheegay hay-addu inay dadaal ka sii wadi doonto tan iyo inta laha qabtirayo dadka baahan ee ku dhaqan soomaaliland waa cabdi almis telefishin qaranka soomaaliland hargeysa geesta kalena xaflad ballaaran oo lagu soo gabagabeeyey tartanka qur-aanka kariimka ah sidoo kale sanad dugsiyeedka dugsiga primary today ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaas ee magaalada hargeysa warbixina murta ku saabsanina waxay u dhacday sidan
حفلت دي واحد حفلت سي هرسل ألوس واجس ما يسلم بركان سنة لقوق قبتي حرمت الدكس جاسي تودي بريمري سكول أي وحى أي سويتشي قبل قبلة ترتن القرآن كريم كا إيه وربا حريتان كا سنة دكسيات كا الدكس جاسي مناسبة داسي وحى كقب قريب مسؤولين كسرعة وسهر دو حبر شدة مامل كي معلمين تا الدكس جاسي iyo waliba waalidinta ay ubadkoodu halkaas wax ka bartaan oo goorayn halkaas waxa ka hadlay maamulaha dugsiga today primary school maxamed ibraahim dal waxaanu faafay ka bixiyay tartankaasi quraanka kariimka in maanta hadafkeena koowaad yahay barashada quraanka kariimka oo halka kaalmaha ama horumarka ay ardaydi maanta Soomaaliland ay quraanka ka gaareen dowlad arkaysaa alle ilaahay quraanka haydin dib yaray ardayda waxa kaloon ku bishaareynayaa in waalidiinta ardayda aanu hayno iyo ardaydaba in iskuulka sanadkan isbeddel uu ku iman doono insha Allah taala waxaanu furi doonaa maadaama iskuulkii sanad tirsaday sanadkiina ardayda inta leey 500 ay dhigtaan in gelinka dambana aan waalidinta uga faa'iideen iskuulka gelinka dambe sanadkan iskuulka waa idin furayna idin furay geesta kale waxay isaguna halkaas ka hadlay agaasimaha dugsiyada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada Muuse Maxamed Shideed aad iyo aad ayaan idin ku hadlayaa munaasabadda aad maanta qabateen quraankuna waa madhiga islaamka waa dastuurka islaamka ummadi hadday dhaqanka iyo diinta ilaashato lama weecin karo lamana duufsan karo laakiin marka aan quluubteena quraan ku jirin oo aad diinti oo aad distoorkii ummadda islaamka inaguna aynu nahay ummad islaama dhaqanka sida lagaaga qaadaana ay sahlan tahay waxaynu noqonaynaa ummad diintay hooyo Ismaaciil Cabdullaahi oo ka mid ah waalidka ubadkoodu ay wax ka bartaan dugsigaasi ayaa iyaduna halkaasi hadallo mahadnaq iyo amaanba ah oo ay u jeedinayso maamulkii macallimiinta dugsigaasi waxa ay ka jeedisay munaasabadaasi quraanadkii munaasabadaasi waxa abaalmarin lagu gudoosiyay ardaydii kaalmo hore ka gashay tartankaasi quraanka kariimka iyo waliba imtixaankii sanad dugsiyeedka dugsigaasi today primary school munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeynayo tartanka xifdiga quraanka kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Wajale warbixina murta ku saabsan waxaanu soo diyaariyay waa ka wariyay Nimcaan Dheeg حفلت صحيطان كترتن كقران كريم كأمحت كدار السنة إدغم ده سيتوق وشارة يا لغسو قبي قبي يي مساجد كالرحمة إكو يا لدغم ده نيتوق وشارة وحنا مناسبة ده سيقوب شوكا ها مسؤولين تدغم ده علماء ودين كسومالي لان أو كسعي عاصمة دارجي سقوب الكقبلي يا دغم ده توق وشارة ardi iyo dadweynaha u tirab badan iyo ganacsato oo dhamaaba goobjoog ka ah weyninta quraanka kariimka waxana halkaas uu qoray baahda la kooban ka jeediyay maamulaha madrasada Darul Sunna Khalid Abdul Rashid oo ka waramay marxaladii kala duwanaa ee dugsigaani soo maray isagoo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay tartanka quraanka kariimka ama maal gelisay sidoo kale halkaas waxaa la kooban ka jeediyay sheekh maxamed ibraahim yusuf sheekh xamse habib sheekh daawud oo maamulaha masajidka rahma ali tubaaci yusuf ali oo kamid ganacsatada wajale iyo wakiilka wasaaradda diinta iyo qafka ee degmada togwajale khadir abdullahi oo dhammaantood u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay tartanka quraanka kariimka isla markaasina maal gelisay iyagoo ardaydana ku hambalyeeyay doorka ay ka qayb qaateen gabagabadiina halkaasi waxaa soo gabagabeeyay kusimaha maayarka degmada tago jaale ahna gudoomiye ku xigeenka degmadaasi mursal nuux ismaan محمد سيرايو يا مدحوينك وحياتي عبد الرحمن سيلعي
gabagabadiina halkaasi ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey abaalnimo kala duwan ardaydii ku tartamisay maxadka Daarul Sunna ee degmadaasi Togwa Jaale, iyadoo geesta kalena imaamka masaajidka jaamaca ee Arraxma ee ku yaala degmada Togwa Jaale Sheekh Daawuud uu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhisidda minaaradda weyn ee laga hirgeliyey masaajidkaasi, oo Ilaah uga baryay cid kasta oo ka qayb qaadata in miisaanka xasanaadka ugu daro. وأنا معان ديك إبراهيم تي في غران كا قبيلي تارتان كو كوبادة كوليغا يا مانتا سي رسمي يا وقبلا مي قرون كو كوبادة كوليغا اي لغو مي عدري عبد الرساق حسان اسلام مركاسينا مانتا اي كي قيب قادنين كو حا كوبادة كوليغا اي قبل كاسي قبيلي وحانا مناسبة فريتان كاسي قوب جوك كا اسكو دوا وسارة عيارة قبل كا مايير كمقالة قبيلي محمد آمين عمر عبدي او مال قليه ترتن كان عيارة كوبادة كوليغا او مركي كوبات اي سنت كا مدسنة دا كدب كهير قلي قبل كاسي قبيلي iyadoo halkaasinaay sidoo kale goob joog ka hayeen barasaab ku xigeenka gobolka Gabiley iyo waliba ciyaaryahanada u tira badani, waxaana halkaasii ugu horeen baahda la kooban ka jeediyay isku duwaa wasaaradda ciyaaraha gobolka Saciid Saleeban Muumin oo ka warbixiyay tartanka iyo maanta sida rasmi ah uga furmaya gobolka Gabiley. Ilaahay khayrkeeda iyo amarshadana waafajiyo. Maayarka intii uu joogay waa ilaa 4+ lagu qiyaasaa. waxaan oran karnaa wareegi saddexaad waa laba fuud ka yakan marka bishiiba hal wareeg buu qabtay inaan oran karnaa maayarka. waxaan leenahay miisaan xasanaad Ilaahay ha ugu daro, dhalinyartuna waxay u baahan tahay aan ku qasbanahay inaan maayarka ay istaagno, maaha wax wasaaradii wax kale inaga caawiyaan. maayarka magaalada Gabiile Aamiin Cumar Cabdi oo ah shaqsiga hirgeliyey tartankan iyo isna halkaasi aad loo kooban ka jeediyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa dowladda hoose meel geliso laga qabto garoonkan aynu joognay Guray Xasan Bare Stadium, Ilaahay marxuumkiisna ha u naxariisto. runtii gola deegaan ahaan iyo dowlad hoose ahaanba waxa naga go'an inaan dhalinyarta dhiiri gelino oo garab istaagno, hadday tahay kubadda kolayga, hadday tahay kubadda cagta, iyo hadday tahay oradadaba. kooban ka jeediyey mid ka mid ah qurbajooga gobolka Gabiley oo lagu magacaano John Awale, isla markaasina deeq ku deeqay qalaba ciyaaryahanada gobolka. gabagabadiina barasaab ku xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Cabse ayaa maayarka iyo mas-uuliyiinta ciyaaraha ku amaanay doorka wanaagsan ay ka qayb qaataan. salaanka bacdi runtii Ilaahay baa mahadleh, mar labaad waxaan u mahadmaqanaa maayarka degmada oo suurtageliyey wareegan iyo wareega kale ee isaguna kubadda cagta ee ka socda garoonka kubadda cagta ee Gabiley. wanaagsantiino ciyaartu way wanaagsan tahay, qoladiina ciyaartooygiina kuma xumidin xagga nabadgelyada, waa ku wanaagsantiino, waa ka shaqaysaan oo waa ka duwantihiin dhalinyarada kale. waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Gabiley. daawadeel waxay noogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baan idinka hayno idinka imanaya telefishinka qaranka Soomaaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdidal Mar iyo dhammaan saxaafiinta telefishinka qaranka igala qayb qaadatay wararkan, waxaananu daawadeel idinkaga tegaynaa inta aynu aragtay noocan oo kale hawada ku kulmayno. sida iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.